madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray dhegta midig kadib markii qof hubaysani uu rasaas u soo furay dhinkiisa xilli khudbad uu ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Trump ayaa waxa rasaasta ay kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig xalla toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxeen taageerayaashiisa jamhuuriga ah oo ku taala degmada Butler oo 35 mayl dhanka waqooyi uga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab markiiba waxa hadalkii joojiyey oo qoorta qabsaday kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaana goobta ka dhalisay argagax iyo qeyladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee Secret Service loo yaqaano ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkay madaxweynihii hore oo wejigu dhiigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya isagoo u muuqday inuu ku qeylinayo ereya aan la maqlayn. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinayay ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay sheegeen in qof ka mid a dadkii isu soo baxay uu isna dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halis ah yihiin. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyay madaxweynaha iminka Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay isku day dil, iyagoo sheegay in baaritaan ay ku samayn doonaan. dhacdadani ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murjiso loolanka madaxtinimo ee Mareykanka oo walba adkaa. war qoraal ah oo soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweynaha xisbiga jamhuuriga lagu daweeyey xarun caafimaad oo maxalli ah. madaxweyne Biden oo ku sugnaa gobolka uu ka soo jeeda ee Delaware markii uu weerar ku dhacayay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi kuna soo laabanaya magaalada Washington. hay-adda dambi baadhista gudaha Mareykanka FBI-da ayaa sheegtay in ay la wareegi doonaan hogaaminta baaritaanka isku daygii dil ee madaxweynihii hore Donald Trump. xeerilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha Mareykanka ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku biiri doonaan baaritaanka. si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan iminka, waxayse ay dhacdadan imanaysaa xilli ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyni ka jirto Mareykanka iyo sidoo kale waqti uu meel xasaasi ah marayo ololaha doorashada madaxtinimada Mareykanka ee lagu wado inay dhacdo 5 November ee sanadkan. doorashadaas ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha iminka Joe Biden oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Donald Trump oo jamhuuri ah. kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.